darawalada wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada balbaraac shirkadda towfiiq ayaa saarka hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee somaliland ee dhawaanta loo doortay inuu dalkan xukumo shanta sano ee soo socda. Guddoomiyaha gaadiileyda cabdilaahi cismaan cigi raaxiye ayaana sheegay inay ilaahay ka baryayaan in xilkaasi culus ilaahay ku asturo madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi. waxaanu halkan hambalyo ballaadhan uga diraynaa madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi saylici. waxaa kaloon halkan ka hambalyaynaynaa saddexda xusbi qaran ee sida wanaagsane gobonimada leh u tartamay isugu una aqbalay natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka jamhuuriyadda somaliland. xil ballaadhan baa iyada ku saaran oo dalka xilba awood badan baa culus baa kugu soo fool leh, waxaana ilaahay kugu asturo. waxaanu intaas ku daraynaa madaxweyne wadooyinkii gaadiidka aad bay ugu cadiban yihin madaxweyne wadooyinka waxyaabaha qabad ka horeed bilowday wadooyinka naga samey. waxtulahi wabarakaatu, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha somaliland u soo baxay muuse biixi cabdi. bismillaahi raxmaan raxiim. ilaahay baa mahad leh. waxaan naga kusoo dhaweynaynaa madaxweyne mujaahid muuse biixi cabdi, annagoo bahweynta gaadiidka somaliland ah sacabo fura baan kusoo dhaweynaa hambalyaynaa madaxweynaha cusub ee soo baxay inay xilka ku asturo. aad baan uga hambalyaynaynaa. hambalyo ballaadhan baan u diranaa saddexdii xusbi qaran ee tartamay ka laga guulaystay iyo ka guulaystayba waanu ducaynaynaa guur somaliland usoo hoyatay weeyaan. aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi saylici, marka waxaa leeyahay madaxweyne hambalyo. wa yaasiin jaamac cali, telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada xeebeedda Balbaraac.